shabada oo nadaafay dagaalka kula jirtay dawladda federaalka ee Itoobiya isla markaana ka dagaalanta deegaanada Soomaalida Itoobiya ayaa dhaliilay go'aanka ay dawladda Itoobiya shidaalka kaga soo saartay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoo oo shalay si rasmi ah loo furay ceel shidaal qeyrin ay ka soo saareyso ceel shidaal qeyrin ay shaqtay dawladda Itoobiya inay ka soo saareyso oo laga furay dhulka Soomaalida Itoobiya Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abay Ahmed oo arintaas ka hadlayna waxa uu sheegay in maalin kasta la soo saari doono 54 foosto oo shidaal cayrin ah sanadka u horeeyana la filayo in ay ka faa'iidaan $1 billion isagoo intaa ku daray marka ay shaqadu dhamaato in si rasmi ah shidaalkaas looga dhoofin doono dekedda Djibouti hase yeeshee fayeenka jabhada UNLF Adani Hirmoge oo wareysi gaar ah siiyay laanta afka Soomaaliga ee daacadda BBC Jimcihii maanta ayaa sheegay in go'aanka Itoobiya ku soo saaray shidaalkaas yahay mid qaldan isla markaana muujinaya calaamadaha gumeysiga Itoobiya ay ku hayso dhulka Soomaalida sida uu hadalka u dhigay sagoo ku doodaya inaanay Itoobiya ka mid ahayn dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya balse uu yahay dhul ay Itoobiya xoog ku haysato iyaguna ay yihiin kuwa halganka ugu jira sidii ay dhulkaasi ugu soo celin lahaayeen gacanta Soomaalida sida uu ku dooday afayeen Hirmoge geesta kale afayeenka jabhada UNLF Cadaani Hirmoge oo isla jimcihii maanta wareysi kala siiyay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA ayaa ka hadlay siidaynta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo haasir kale hore uga tirsanaa jabhada UNLF kaasoo bishii Maarso ee sanadkii hore ay dawladda Soomaaliya u gacan gelisay dawladda federaalka ee Itoobiya taasoo iyaduna shalayto si rasmi ah u sii deysay waxa uu ku dooday in siidaynta Qalbi Dhagax aanay ahayn mid uu ku dareemayo xurriyad buuxda hase yeeshee ay tahay mid weli Itoobiya ay gacanta ku hayso waxaan ku baaqay in la sii daayo oo xurriyadii oo siidayntiisu ay noqoto mid xurriyadiisa si taama ugu soo celisa waxa uu dhaliilay habka loo sii daayay oo ku tilmaamay in Cabdikariin Sheekh Muuse oo ahaa sarkaal ka tirsanaa UNLF lagu agarko odayaal iyo qaab qabiil iyo arrimo Itoobiya gudaheeda ah in lagu sii daayo balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la damaanad qaado amaankiisa shakhsiyadeed iyo siyaasadeedba mar la weydiiyey bal inuu danaynayo in dhulka Soomaaliya lagu celiyo waxa uu sheegay inaanu ku kalsoonayn in Soomaaliya lagu celiyo maadaama ay markii hore soo dhiibtay dawladda federaalka ee Soomaaliya bishii Maarso ee sanadkii tagay wali ma cadda halka uu ku noolan doono iyo waxa uu qaban doono Cabdikariin Sheekh Muuse hase yeeshee mar uu BBC la hadlay xalay waxa uu soo dhaweeyay siidayntiisa Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Soomaali News TV Hargeysa